قدومي هذا جمد هذاني وهلية سنة ترى عثمان دوفلي أيام ما أنت نجح نجاي وذكر تلسان واحدة أكتوبر وضدنا أيه وذكر صوب حدا حرونت الجمد هذاني إيجاشه لام بجويني عبد القاسم تاسيو اسمه يدوى إسكك عشان أيام ما عمل كده جمد هذاني يا شعب كده جمداسي وضدنا أيه كوكبان أفر وضو وحين مهم وتهاي بس كسرعة كدت كي جديد كا وجهرين قدومي هذا واحدة أكتوبر جرعت كلنا ومناسبة ده dagax dhiga ka hadlay ayaa sheegay iyadoo la fulinayo amarka gudoomiyaha degmada Hoodan ay dhisi doonaan dhamaan wadooyinka burbursan ee degmadaasi isagoona ku baaqay in gudoomiyasha kale ee degmooyinka ay ku daydaan gudoomiyaha degmada Hoodan halkan waxaa amray in la dhiso gudoomiyaha degmada Hoodan Cali Axmed Faarax Cali Faala ku neeraasde wuxuu amray wadada laamiga naga jira bidixda iyo midka hadda midigta naga jira inta u dhaxla jidadka mara dhamaan in anta roog la saaro laga wada dhigo midka jiifka iyo midka tooskaaba dhamaan anta roog la saaro bilicdii xamar ay soo noqoto amar buu bixiyay amarkaasna maanta la fulinayo hadii ilaahaydno hadaan bilownay kuwana awl baan hore uga shaqeynaynay shaqadaasina way bilaabatay hada la dhagax dhigay oo gudoomiyuhu dhagax dhigay iyo professor kuba dhagax dhigeen sidoo kale Cali Axmed Faarax oo ah gudoomiyaha degmada Hoodan ayaa dhankiisa goobta ka hadlay maanta waxaan rabnaa inaan dhagax dhigno wadooyinkan ma aha hal wado wadadan Cabdi Qaasim iyo wadadan Talaxe hadda dhamaatay inta ka dhaxaysa wadooyinka soo gala ee jacadiyasha ayaan maanta si isku mid ah aanu dhagax dhigaynaa iyo wado labada wado u dhaxaysa iyaduna halbowle ah oo jaamacadda Muqdisho kasoo bilaabata kuna dhamaata by book aan umalaynaa Coca-Cola ku dhamaataa wadadaasoon hal kiilomitir iyo xoogaa ah oo interlog ah iyo wadooyinka ka dhexeeya dhammaantood interlog ah ayaan shirkaddan heshiis kula galnay abahaas ah dadka deegaanka iyo shirkadda iyo maamulka degmada Hoodanba inta waxaan kula galnay runtii meeshaan waad ogtihiin magacyada ay leedahay muhiimadda magacyada ay leedahay waxa weey Cabdirashiid Cali Sharmaake Allah u naxariistay madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyay oo ka mid yahay madaxweynayaashii ugu horreeyay ee dalkan soo mara gurigiisa ku yaalla iyo masaajid uu ka dhisay sidaas oo kale waxa ku yaalla waa xaruntii madaxweynihii Cabdiqaadir Salaad Xasan ee 2000 ee dowladii lagu soo yareeyay carte oo professorku ku jiray labadii madaxweyni waa madaxtooyada labaad marka meeshan noocaas ah ma dhici karto inay iska noqoto meel jidcada ah guryaha ku yaalla waa guryaha magaalada ugu qaalisan dhulkeedana waa dhulka magaalada ugu qaalisan waan aqbali weynay inay noqoto meel la mid ah xaafadaha kale ee magaalada sidaa darteed markaan laamigaasna aan dhisnay laamigan aan dibaagajin ku samaynay wadooyinka ka dhexeeya annagoo ka tixraacayna gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Madaale amarkiisa annagoo ka tixraacayna ayaa waxay noogu noqotay inaan noqono inaan ka dhigno wada interlog intii hartana aan laami ka dhignay runtii horumarkaas aan ku tilaabsanay waxaan uga mahadcelinaynaa shacabkeena iyo madaxda degan degmada Hoodan oo ayaguna qayb ka ah professorku wakiilkayga arrimaha bulshada aqalka sare wakiil u ah inuu goobjoog nagala ahaado ugu dambeyn senator Cismaan Dufle oo goobjoog ahaa munaasabadda dhagax dhiga ayaa dhankiisa u mahadceliyay maamulka degmada Hoodan dadaalka ay kula jiraan dib u dayactirka wadooyinka mara degmadaasi waxaan leeyahay hambalyo iyo boogaadin degmada Hoodan iyo mas-uuliyiinteeda ugu horeeyo gudoomiyaha degmada oo runtii tan iyo waqtigii la soo magacaabay iyo tiimkiisa tan iyo waqtigii loo soo magacaabay degmadan dardar cusub geliyay degmada dib u habeynteeda dib u dhiskeeda iyo bilicdeedaba runtii waxaan rabaa arintaas anoo maanta waliba guddiga adeega bulshada aqalka sare ka jooga inaan hambalyo iyo boogaadin ugu soo jeediyo shaqo oo aanan joogsi lahayn tani waqtigii uu yimid tiimkaas oo gudoomiyaha hoggaaminayay inay u dhaqaaqeen oo maanta aan u joogno middaan ah wadooyinka degmadan waliba 1 Oktoobar mara isku xira labada jid ee jidka Talaxe iyo jidka Tribuunka ama jidka xaafadda Banaadir maraya iyo kan muxuu ahayto cusub oo maraya muxuu ahayto Talaxe jid kastoo maro paralel ah
in laga dhigo interlock iyo kuwa dhirka sida kan hadda Muqdisho ka soo bilaabanay university oo hadda gudoomiyaha sheego ku tagay Coca-Cola taas macnaheedu waxa tilmaamaysa in runtii yaani degmada bilicdeedii dadka degan tasiilaadkoodii dhinac kasta ah in yaani ay ka fududeyn doonto maartii hawshaas baaxad leh oo waliba iska kaashanayaan degmada Hodan iyo dadka deegaanka أما يعني حافظة دجن أما محيط دجمدة دجن إيو شركة أبهاس أو وذا كل مي أي أرنتاس يعني رنتي ودغاغي تاسم حكت سنة سادات سكوت الشذي إني تهاي إني يهين دجمدة هضن قدهان قارهان حافظة ما أنت لقاه القلاي وحان لا يهاي مركل مركل همبليو إي بوغادين وحان هدان ونهيانك مسؤولين تدجن حافظان ديارة ونهاي إنا كقب قادرنا هدو ألي هذا إن شاء الله تعالى ورمرين تأي بلعدة دقمدان ورنتي أو تاريخيا أوله إنا تأي دقموين كأقوم مهم سلانجل مقالة مقدشو أيان نور حرسي شغالة تيفي مقدشو.